ururka qareenada Soomaaliland ayaa soo saaray daraasad iyo talabixin ay ka sameeyeen xeerka furashada asxaabta siyaasadda Soomaaliland ee xeer lambar 14 ee sida weyn khilaafka uga abuuray dalka. Waxaana ururka qareenadu daraasadaasi ay ku saleeyeen 4 qodob. Qodobka koowaad ee talabixintan ay soo saareen ururka qareenada ayaa ahaa khilaafka dhaqangalka, wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 14 2022. Soo celinta madaxweynaha ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 kumay soo gaarin golaha wakiilada muddadii 22 maalmood ahayd ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland caymay. Soo celintiisuna waxay khilaafsan tahay qodobka 77-aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, sababtoo ah mashruuca sharcigan waxaa madaxweynaha loo diray oo xafiiskiisa uu gaaray 29-kii bishii Juun ee sannadkii hore ee 2022, halka uu madaxweynuhu mashruuca sharcigan uu dib ugu soo celiyey si toosa xafiiska golaha wakiiladana uu soo gaaray 28-kii bishii 8-aad ee sannadkii hore 2022, halkaana waxaa ku cadin soo celinta madaxweynuhu qaadatay muddo 20 maalmood ah, halkii ay ka ahayd inay qaadato 20 maalmood gudahood uu ku soo celiyo si waafaqsan qodobada aan sare ku soo xusnay ee dastuurka dalka. Sababeynta daahida ee soo celinta madaxweynaha ee lagu salaynayo inay tahay isbeddelkii 2 gole maaha mid waafaqsan dastuurka, sababtoo ah xafiisyada wax isku gudbiya ee golaha xukuumadda iyo sharci dejintu maaha kuwa ay shaqadooda saameynayso isbeddelada iyo doorashooyinka golayaasha ku yimaada, maadaama dastuurku jideeyey waa waajib dastuuri ah in cid kasta u hoggaansanaato. Maadaama madaxweynuhu uu ku soo celin waayey mashruuca sharcigan golayaasha baarlamaankana uu soo gudbin waayey muddadii dastuurku caymayey, mashruuca sharcigaasi si toosa ayuu xeer u noqonayaa. Waxaa waajib ku ahayd in hoggaanka golaha wakiiladu uu si toosa oo daahidlaana uu faafiyo xeerkaasi dhaqangalka si waafaqsan qodobka 77-aad farqadiisa 6-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale faahfaahin la'aanta golaha wakiilada waxaa kaloo ay khilaafsan tahay qodobka 47-aad farqadiisa 18-aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku dhigan tahay sidan: haddii madaxweynuhu aanu ku soo saxiixin 3-7 gudahood ama aanu ku soo celin baarlamaanka mashruuca sharcigaasi, sidaasi ayuu ku noqonayaa xeer dhaqangal ah, waxaana saxiixaya gudoomiyaha iyo xogeyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland, waxaana faafinaya golaha wakiilada. Qodobka 2-aad ee daraasadda ayaa ahaa khilaafka furista ururada siyaasadda dalka. Mabaadida guud ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si cad ugu xusan tahay xuquuqaha aasaasiga ee bulshadu u leedahay xaqa doorashada is abaabulka siyaasadeed iyo ka qaybgalka abaabulada ururada siyaasiga. Hirgelinta xuquuqahaasna waxay waajib saaran ku tahay dhammaan waaxaha kala duwan ee qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, si waafaqsan qodobka 9-aad farqadiisa 22-aad iyo 23-aad ee dastuurka Soomaaliland. Sidoo kale si waafaqsan qodobka 21-aad farqadiisa 2-aad ee dastuurka Soomaaliland, hirgelinta iyo fasiraadaha qodobada la xiriira xuquuqaha iyo xorriyadda aasaasiga ah waxaa waajib ah in loo fasiro si waafaqsan bayaanada caalamiga ee xuquuqda aadamaha iyo xeerarka caalamiga ee dastuurka ku xusan, sida baaqa caalamiga, sida baaqa xuquuqda aadamaha iyo heshiiska caalamiga ee xuquuqda siyaasadda iyo madaniga. Ururada siyaasiga ahi maaha arrin ugu kuwa nidaamka doorashooyinka dalka muddadii 20 ahayd ee u dambeysay. Waxaa hore loo furay tartanka ururada 2 jeer si waafaqsan wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14-2022 iyo xeerkii ka horreeyey ee xeer lambar 14-2012, waxaana la furayaa 10-kii sanaba hal mar. Ku dhawaaqidda furista ururada iyo diiwaangelinta ururada waxaa xaq u leh inay ku dhawaaqaan Guddiga Qaran ee Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda. Xilliga lagu dhawaaqayo furista ururada siyaasiga waxaa caddeeyay xeerkan kor ku xusan ee doorashada ururada siyaasadda, waana 6 bilood marka ay ka harsan tahay muddadii 10 sano ahayd ee ruqsadda loo siiyey xisbiyada hadda jira. Waxaana sharci darro ah in cid aan ahayn Guddiga Qaran ee hawshaasi u xil saarani ay ku dhawaaqdo furistooda darajo kasta ha lahaatee. Si waafaqsan qodobka 7-aad farqadiisa 2-aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14, marka Guddiga Diiwaangelintu ku dhawaaqdo furashada ururada siyaasiga, muddo 6 maalmood ah ayay qabashada codsiyada diiwaangelinta ururadu ay furnaan doontaa. Sidoo kale si waafaqsan qodobka 9-aad farqadiisa 1-aad iyo 2-aad
isla xeerkan marka ay dhamaato muddada qabashada araajida diiwaangelinta ururada gudiga diiwaangelinta anshax marinta ururada siyaasadda iyo anshax marinta asxaabta qaranku waxay hubinayaan ururada buuxiyay shuruudihii looga baahnaa waxaana ay siinayaan ogolaansho ku meel gaar ah oo urur kasta uu ku howlgalo muddada howlgallada ururada siyaasadeed waa 6 bilood oo ka bilaabanta taariikhda ogolaanshaha ku meel gaarka ah la siiyey 3 xisbi qaran ee hadda jira waxay xaq sharci u leeyihiin inay si buuxda uga qayb galaan tartanka doorashooyinka 10-ka sano ah ee xeer lambar 14 ruqsadda u siiyey waana sharci darro in doorashada kusoo hagaagtay muddadaasi 10-ka sano ah gudahood in laga horjoogsado ama khilaaf la geliyo ka qayb qaadashada doorashadaasi haddii ay hal maalin ugu harsan tahay muddadii 10-ka sano ahayd xaq ayay u leeyihiin inay doorashada waqtigaasi ku beegan ka qayb qaataan iyagoo asxaab qaran ah sidoo kale war saxaafadeedka qaybtiisa 3-aad ayaa lagaga hadlay galdoolooyinka sharciga ka muuqda xeerka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 una baahan in degdeg loo xaliyo sida ku cad qodobka 25-aad ee xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 waxa uu sheegayaa in gudiga diiwaangelinta ururada ay ruqsadda kala noqon karaan 3 xisbi siyaasadeed ee qaran haddaba xeerku si buuxda looguma caddayn habka loogu kala saarayo gafeefka shaqsiga iyo kuwa xisbi ahaan ay u galaan taasina waxay baal marsan tahay xuquuqihii aasaasiga ahayd ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka doorashooyinku siiyeen xisbiyada qaranka ee sharciga arrintani waxay dhaawac weyn soo gaarsiin kartaa nidaamka dimuqraadiga ee asxaabta qaranka dalka waxaana dhici karta in si fudud iyadoo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay loogu xadgudbo xuquuqda dastuuriga ee xisbiyada qaranka waxaana ay khilaafsan tahay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobka 12-aad ee isla xeerka ururada siyaasadda sidoo kale xeerka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 waxaa lagu xusay in xisbiga qaran ee ruqsadda xisbinimo lagala noqday waxa uu beddelayaa halkiisana uu galaya ururkii ku soo xiga xagga tartanka doorashada dhanka kale waxa uu sheegayaa in ururada siyaasadda ee ku guuleysan waayey inay ka mid noqdaan 3 xisbi qaran ee rasmiga ah ay ururadaasi haray ku kala biiri karaan 3 xisbi qaran ee soo baxay haddaba ururada haray ee ku biiray 3 xisbi hadda jira jiritaankoodii ururnimona uu sidaasi ku lumay sidee ayay dib ugu soo noolaan karaan oo ku beddeli karaan xisbiga ruqsadda lagala noqday xeerka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 si cad looguma xusin qaabka loola xisaabtami karo xilgudashada gudiga qaran ee diiwaangelinta ururada siyaasadda ma cadda tallaabooyinka laga qaadi karo nooca tallaabooyinkaasi ay noqonayaan iyo cidda ka qaadaysa dhammaan qodobadaasi waa kuwo u baahan in xeerka si cad loogu tilmaamo dibna loogu noqdo sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu faahfaahiyey shuruudaha laga rabo dacwadaha dastuuriga iyo cidda furan karta si waafaqsan qodobka 98-aad farqadiisa ja ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland garsoorku wuxuu awood u leeyahay inuu ka taliyo muran kasta oo la xiriira waafaqsanaanta dastuurka sidoo kale si waafaqsan qodobka 6-aad farqadiisa 4-aad xubinta ee xeerka nidaamka garsoorka xeer lambar 24-2003 maxkamadda dastuuriga ahi waxay awood u leedahay inay go'aan ka gaadho dacwadaha la xiriira go'aamada maamulka iyo xeer dejinta ee aan waafaqsanayn dastuurka ee ay soo hordhigtay ciddanaynaysa daliilo badan oo sharci ayaa ka muuqda araajida dalabka dacwadaha dastuuriga ee maxkamadda dastuurka u soo gudbiyeen labada dhinac ee furtay dacwadaha dastuuriga ee lagaga cabanayo xeer lambar 14-2022 daliilaha sharciga ka muuqda waxaa ka mid ah in cidda cabanaysa ay iyadu si toosa qoraalka ugu gudbisay maxkamadda iyadoo aan kaalmaysan qareen ku metela maxkamadda horteeda una soo diyaariyay araajida dacwadaha sidoo kale araajida dalabka dacwadaha dastuuriga waxaa qaarkood ka muuqda inaanay cuskanba qodobada sharciga dastuurka si waafaqsan qodobka 7-aad ee xeerka nidaamka garsoorka maxkamadda sare waxaa ka doodi kara oo keliya qareen sharciyaqaan ah sidaa darteed waxaa haboon in maxkamadda sare iyo maxkamadaha dastuurkuba ay dhinacyada dacwadaha u soo gudbiyay ka dalbadaan inay dacwadahooda la kaashadaan qareenno si dacwadaha maxkamadda sare ee dastuuriga imanaya ay u noqdaan kuwo sharciga waafaqsan gabagabadii ururka qareenada Soomaaliland waxa uu tala ahaan ku soo jeedinayaa ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka in golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ay dib isugu noqdaan xubnaha u gudbiyay dacwadda
fasirada maxkamada dastuuriga ay dacwadooda la noqdaan, sidoo kalena shirgudoonka golaha wakiiladu uu si toos ah u faafiyo wax ka beddelka xeerka ururada siyaasadda ee xeer nambar 14 maadaama uu yahay xeer dhaqangal. Sidoo kalena golaha wakiiladu xeerka doorashooyinka guud ee xeer nambar 19/2020 inay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan oo waafajiyaan doorashada tooska ee tartanka xisbiyada iyo ururada siyaasiga. In marka ay gaadho bisha May ee sanadkan 2022 guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ku dhawaaqaan furista ururada isla markaana bilaabaan diiwaangelinta isla markaana la qabto doorashada ururada kadib marka ay dhammaato muddada 8 bilood ah ee diiwaangelinta iyo u diyaar garowga ururada in doorashada dastuuriga ee madaxtooyada lagu qabto waqtigii ay ku beegnayd ee November 2022 kana qayb galaan 3 xisbi qaran ee hadda jira, maadaama ay waqtiga doorashadani ku beegan tahay xilli aanay weli ka dhicin muddadii sharciga ahayd oo ku eg December 2022, khilaafna aan la gelin. Maxkamadda dastuuriga ayna ha u raacdo fasiraadaha khilaafyada dastuurigaasi waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka caalamiga ah ee dastuurku aqoonsan yahay, iyadoo si buuxda u ilaalinaysa dhexdhexaadnimada sarreynta sharciga iyo madax bannaanida garsoorka. Waxaana war saxaafadeedkaasi ku saxeixnaa guddoomiyaha ururka qareennada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan sharxumnood oo ka mid a ururkaasi. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.